waxaa soconaya dadaalo lagula tacaalayo xiritaanka booqda macalin shacaab oo ay ka bilaabatay fatahaada webiga shabeelle ee tuulada Bari. xiritaanka waxaa loo adeegsanayaa biro la isku alxamay, geedo waaweyn, ciido jawaano lagu cabbiyo, iyo caleemaha geedaha waaweyn ee ka baxa deegaanka. cumar ibraahim nuur oo ka mid ah howlwadeennada ku mashquulsan xiritaanka buuqda ayaa warbaahinta City u sharaxay halka ay marayso howlaha ay kula tacaalayaan xiritaanka buuqda macalin shucayb. buuqda way arkaysaan sideed u baxday, ee rafaadkii intay waxa ay leedahay, ee jintiyo la gelinayo, birarka way arkaysaan in alxan ku socdo, loolarka way arkaysaan. waxaan dadaal dheer aan u muujinaynaa inay buuqda naga xirinto, ayaan ku dadaalaynaa, waan xiraynay haween iyo maalin. waxaan u soo jeednaa anan buuqdaan iska xirno, ayaa dadkaani iyo dhibaatooyinku ay daysanayso wax yar ma aha. xoolo iyo beero iyo naf iyo maal ayaa ku baaba'aayo. tuulada waa arkaysaan anay biyo ku dhex jiraan. marka waxaan dadaal dheer aan u muujinaynaa anan buuqda naga xirinto. waxaan rabnahay birarka waa inuu gaagaabiyin, birar dhaadheer ee anan helno ayaan jecelnahay. birarka aad ee gaagaabiyin waa la sii kabohayay, la taloor baa ku baxaayo, dadkii la talalka hayay kuleyl badan bay dareemayaan. marka waxaan jecelnahay in nalaga soo gaarsiiyo birahan kasii dheer. anagana waxaan usoo jeednahay haween imaan anay buuqda naga xirinto, ayaan xooggan ugu bixinoonay, ayaan u dadaalonay inay ciyaalkaani iyo haweenkaani meel cidle ay joogaan oo meeciisii qanaca laynayso roobku da-aayo. marka waxaas dadaal dheer ayaan ugu jirnaa anay buuqda naga dhammaato. waxaan idin sheegaynaa intii muslimiin ah oo waxaan ugu soo tari karta ana birtaan biro dheedheer aan u helno. maamulka degmada Jabhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horay ugu guuleystay xiritaanka buuqdii Moyko, waxa ayna hadda ku howlan yihiin sida ay ula tacaali lahaayeen buuqda macalin shucayb xiritaankeeda. sahre cabdixuseen, sahre wadani, warbaahinta City, Jabhar.